Mushariciinta Cabdi Raxman Axmed Ali iyo Cabdi Saleeban Jaamac Bade Kiniin oo ku guda jira dardargelinta hawlaha doorashadooda ayaa xariga ka jiray in ka badan 20 xafiis oo ku yaala gudaha magaalada Burco kuwaas oo taageerayaasha labada musharax ay ka hawlgali doonaan muddada ka hadhay doorashada. Mushariciintan oo soo bandhigay wacdare aan hore loo adeegsan oo ahaa adeegga baanbayda ayaa taageerayaashu ku gaardiyeen ridamka codka dhagahooda ku soo dhacayay. Xarigajarka xafiisyada oo ay ka hadleen xubno ka socda xisbiga wicde iyo hawlwadeennada labada musharax ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey musharaxiinta. Geesta kale labada musharax oo xafiisyadaasi kala duwan kala hadlay taageerayaasha ayaa daaha ka qaaday siyaasadda iyo fahamka shaqada ay u socdaan oo waxqabadkeeda ballan qaaday. Maanta waxaan isugu nimi halkan inaynu u furo xafiisyada laba Cabdiraxman oo u sharaxan golaha wakiilada Cabdiraxman Axmed Cali oo sharaxan golaha deegaanka waxay ka sharaxan yihiin waa xisbiga ucud astaanta waxa weeye muftaaxa waa muftaaxii lagu tagayay golaha wakiilada ha ilaawina nambarka Cabdiraxmaanna waxa weeye 106 106 marka waxaa la doonayaa maayo xafiisada aynu furree 20 qof walooba meesha laga codaynayo waa inaad joogtaa aan lagaa waayin kaararkii ma wada haysataan horta ma codaynasaan yahay aad buu u mahadsan yahay mas-uul heer qarana weeye oo xusbiga ucud ka tirsan sidaa uu idiin sheegay astaanteennu taageerayaasha waxaa loo sheegayaa astaanteennu waa fure iyo 106 laba Cabdi lambaradoodu waa kuwa runahay aynu cod ka siino inamadeenna oo aynu noqono baalashii aynu ka duulayeen way aynu sida inaguna dhammaystirana soo cod kama siina soo cod kama siina soo inamadeenna karma qaadna soo magaceena ma soo saarna alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaan halkan ka xusayaa munaasabadda soddon guurada jiritaanka Somaliland oo shalay ta ahayd oo inagu aynaan gaar u xusin anoo ku hadlaya afka xisbiga waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland dhammaantiin hambalyo hambalyo oo halkan maanta uga mahadnaqaya taageerayaasha mugayo miisaanka leh iyadoo inaan kaambeynkii gaarin xafiis furuddii maanta kala xidhay wadooyinka dadweynaha reer Burcana waan ka raali gelinayaa wadooyinka maanta xidhmay raadul qaata ayaan leeyahay sida Cabdiraxman Axmed Cali uu yidhi waxaan horta kow aan xusaynaa sanad guurada 30 ee Soomaaliland soo jirtay sanad guurada waan xusaynaa waxa weeye horta dalkeena runtii waxaan ku boorinayaa hadday dowlad noqoto iyo hadday dadweyne noqotoba inaynu runtii geedka damalkeen harsanayno ee waxaan kuri tacabka badan ku baxay ee dhiig leh ee dhidid leh waxaa loo baahan yahay in harkiisu inoo macaanaado oo cadaalad lagu sugo oo sharcigu sarreeyo u shaqeeyo ayaa loo baahan yahay xafiisyadan aan maanta furayno maaha mid ololaha keliya waxaan doonayaa xafiisyo joogto ah oo runtii laga shaqeeyo oo waxaan ku wadi wixii dhib ay dadka ka soo jeeda gobolkani ay qabaan ay nolol imaadaan insha Allah waxaan leeyahay xafiisooyinkaas adeega bulshada ka shaqeyn doona waxay noqonayaan insha Allah qaar wixii cabasho ah ay la imaadaan annaguna dadkana wakiishay afkooda inaan ku hadalno oon toos xukuumadda kula xisaabtanno asagoo qof walba uu xaq ku leeyahay dastuuriya dalkan uu muwaadinka ka yahay inuu xaqiisa siduu helo annaguna aan runtii aan u hadalan ee loo baahan yahay anigu waxaan u sharaxanayaa dowlaha deegaanka degmada Barco haddii Ilaahay igu guuleeyo haddaan maayar noqday haddaan golaha deegaanka galaba waxaan ballan qaadayaa tabashada xaafadda October gaar ahaan iyo guud ahaan degmada Burcaba ay ka midka yihiin biyaha wada xumaanta xashiishka iyo kudaafada aan la basrinaynin leerka idinku qaaliga ah iyo biyaha idinku suquuqulka ayadoo Burco ay tahay weli biyuhu magaalada badnaa ama sicirkoodu idinku yar sarreeyo intaba inaan wax ka qabtay Ilaahay idinkii taageerayaasheeda maanta halka nagu soo dhaweysay ee qiimaha iyo qaayaha badan waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsan tihiin si diiran oo toolnimo leh oo runtii aad aad iyo aad noo diray ingliisiba noo soo dhaweyseen anaguna ilaahay nagama dhigo ku idin looga marka xalka hadii ilaahay nagu guuleeyo waxaan kolay u taaganahay haddaan idinla kaftamo handaraabka ku xidhan gobolkan furihiisii halka waxaan ilaahay wada loo helay ucud weynu nahay
oo waxaanu ku dooranay laakiin wadani baa jira oo kulmi ay jira laakiin xisbiga koobada gobolkani waxa weey baahidiisa iyo dantiisa xisbigiisa taawad xusuusta maxamed latan gabalah sahan tv burco